waxaa maanta farxad gelisay in ay golaha ka soo xaadireen wasiirro aad u tiro badan iyo wasiir ku-xigeen. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb qaadataan ee baarlamaanka doodihiisa muhiimka ah. Waanaanu idinku bogaadinaynaa, waxa laga hadlayaana maaha in dowlad lagu dhaleeceeyo ama lagu maagmaago, waa toosin dowladnimada la toosinayo. Dhammaantan bay naga dhexaysaa dannayno. Marka waxaan jeclaan lahaa doodeennu inay ka maqnaato xamaasad iyo aflagaade inay ka maqnaato ee ay ahaato mid sharciga iyo nidaamka ku salaysan. Haddaan gudagalo doodayda mudanayaal, maalmahan waxaa bulshada iyo caalamkaba dhex wareegayay hub sharci darro ah, tahriib iyo dhuumaalaysina ku soo galay waddankeena, laga soo gudbiyey xadka aan la wadaagno cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ka soo galay waddan diriiray naga dhexayso. Ugu horrayn, intaanan gudagelin dhacdadani waxay sababi karto, waxaan doonayaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay ee shacabka ahaa, inaan u tacsiyeeyo iyo weliba askartii ku dhimatay, wixii ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadayo. Sidaan la wada socono juhdi dheer, dadaal iyo soo kabasho, December 2023 waxaa laynaga qaaday xayiraaddii waxay ahayd fursad iyo yididiilo ummadda Soomaaliyeed naawilaysay. Waxay buddhig u ahayd jebinta cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxay fursad u ahayd inaan helo ciidan qalabaysan oo hanan kara xuduudaha waddanka, difaaci kara qarannimada ummadda Soomaaliyeed. 7 bilood ka bacdi muddada xayiraadda laynaga qaaday, waxa ayaan darro kow in hub sharci darro ah, dhuumaalaysi iyo tahriiba uu soo galo waddanka, lagu laayay dad shacab ah, gacanta u galo bulsho Soomaaliyeed. Dhacdadani waxaanay muujisay fashil weyn oo xagga dowladnimada. Madaxda amniga qaranka 24 saacadood kadib waxay soo saareen qoraallo aan maangal ahayn xaqiiqada ka fog. Waxay sheegeen in hubkaas shakhsiyaad lahaayeen, waxay iska indhatireen inay dadkii ku waxyooloobay u tacsiyeeyeen. Waxaanay haba yaraatee soo hadal qaadin hubkan inuu ka soo galay xuduudka aan la wadaagno Itoobiya, oo ah waddan ku xadgudbay qarannimadii, madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed. Isla qoraalka laguma sheegin ciidankii ku geeriyooday hubka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, maxay dowladdani qarinaysaa ee aan bulshada lala wadaagin? Dhacdadani waxay kaloo ina tustay siday gebi ahaanba ay dowladdu ugu fashilantay xiriirka dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo dhaca goobaha xuduudaha aan la wadaagno waddamo kale oo fara badan. Qaab dhismeedkii amniga qaranka oo aan dhaqangal noqon, maaraynti hubka iyo rasaasta oo ku soo koobmay xaashado loona bedeli waayay ficil, sababna ay u tahay kala fogaanshiyaha dowladda iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Fikir ahaan, haddaan xildhibaanada usoo jeediyo fikirkan qabo, dhacdadani waxaan aaminsanahay in laga dhaxlay dhowr qodob. Number 1, waxa cad in hubkaasi gacanta u galay bulsho u geysan karo, bulshada Soomaaliyeed u dhibaato u geysan karo. Aan lana dammaanad qaadi karin hubkaasi inuu ku dhammaado gacanta argagixisada caadaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. 2, inaan dowladda federaalkii hanan karin xuduudaha Soomaaliya, waajibna ay tahay inay ka shaqeyso dowladdiis hay-ado tayo leh oo ka dhabeeya wada shaqeynta maamul goboleedyada. 3, dagaalka khawaarijta, bixitaanka ADMIS ee inagu soo foolle, waxaa soo ifbaxaya hub-urursi bulshada dhexdeeda ah, loona baahan yahay in dowladdu ka hor tagto lana timaado istaraatiiji cad oo lagu xakameynayo laguna kala badbaadinayo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ee ku nool deegaanada kala duwan. Dowladdu inay iska dhaafto malaawaalka iyo marahalaaninta keentana caddaynta dhabta hubka ciddii lahayd yaa soo geliyey, cambaaraysana dowladda Itoobiya oo ah marinkii hubkaasi inoo soo maray.
شن هرجلين تقرش أمني قرن أرض ما يسترن وحاشة اللو بدلو فعل خصلا إسن إسأمينات ليه سو برديد هشيسية ده أمني للا سيحذي ودما فربضان سمينا ينا إسديدوي سياسة ده وعادو فربضان غارهان كي للا قلي إتوبيا وان قولها الشعبك قدق الدفاع يبلشوي في الصومالين مكتودنا انتا وحانو قبح يا وطلسوشيدين تاسا وحانو قبح يا الدولة ده طلبات وادق البلدية ده سندك أين كترنا والله بكون يأفر يلا باتكي ووحل غمرو قودو انتا قال بلدية كسعدان عرف إلا عرف عرق الصوماليين ودحيي بلا ولا لا إسدالي وددقة وحانا مسنهي كالسوني درد برشادة كايس تدولة مالتا جبتا قرش الله أنت حلنت خلافاتك يدل ويشيسين تيري وصوه تاي دعدوينك برشوينك آيس كله إليا مارك الله قتكو دولة برشادة الصوماليات وحان لا يهي إلهي آنو صور نغنو دين تين نصوبا آنكو دغنو مانتا او عدو كسو دولي تريتان كيني مدنمديني دنمديني أرحال ويال أرجح بسي أي قده ينوغو تران إنا نسكو تيسنو إسدلو ما هو حو ياشيني إنو قطغين أمر دحالك إنو قطغين وها تنسجعل مدأة جيسي نماله قبله إسعسي ولا ليال ملك السواء ديكنتيهين وحان ذو كباغيا إن علاد اللي توتيو أمي دونو عدو قدها إيا كدب الدباء سيان وقاتان حلبان هذا الشرف له وحنسو تشيدين إليه ويستاغان سيدي ودن من لهايين علاضها بلشدين دحتال وقنا تشيهين لهايين عدوغا هل ميلا لوغا سوو ذي تشيس الله قضب كيغا ودن بايا وان دون اينا كسو قبا قبايو وقضب كاكال ليا حسان ده حلبان هذا مركا لغتاكو فرار فولحن والدولة دنيو أيوة كده عايم قال ده نيروبي هنا هذه ستي هاي دش الشيء نحن اللي بعنا قرن الصومالي المثل اللي قلدي بعطيه وحن ربع قطب كان إن أشيها كلا كير قطب كحسانة ده هي كرامة ده كحد قطب كحسانة ده اللي بعنا ده ينتهي لأن ميل كلا كير وحن قبائل لقى بلاو قلها الشعب كده إيش إسلا حساب تندبا مركز إسلا حساب تمن كرا عد كستا وكحد قطب تي حسانة دي كرامة ده حل لبعنا ده حدان قضب كتابتو وحيابها بارلمان كي يقودوكو هاي كوكول درهيستين وحي كوكول درهيستين لبدي سنة وقدم بي إن كورم كبارلمان كو دافو هايو بغول يلابا أفرتن يلابا وحي فران بارلمان عن كورم كي سودمين وحي مرين هبابيان انتو قف ايو عوضيسي شرعيغا تيران ترين هاي شاعيان لبا gudoonka baarlamaanka wuxuu haystay wuxuu caadeystay jabinta xoroosaadka iyo dastuurka waxba kama soo qaada hadal jeedinta xildhibaanada taasoo sharaf tirtay karaamadii hay'adii ugu sareysay wadanka gudoonku wuxuu ku tagay faray gunooyinka xildhibaanada waxay urursadaan bil kasta $72,000 oo loogu talagalay xildhibaanka dhintay in la siiyo maanta haddii way diiseen taanka ku dambeysayna waxa lagu oranayaa saartan baas ajitaa ku majro isteeda u galeena ajitaa ku noqo taas aadana isteeda loo galeya ajintii ku fasaxnay waa ka baxday hilaba gudoomiye waa ka dhamaaday kullu ihtiraam in intii kale waa dageysanayse $100,000 marka la soo qaado maxaa ku waxaan taa dageysanaya waa ka boodayaa waxa aan hadlayna koorum kama hadlayna waxaan ku majirin macnaha inta kale waxaan u dageysanahay ajintii loo furnaa baa لكن أجاه كذا هذا كم عضو من كاجوجيني. هذا نقدوم بيه وحسانة حل بانا ذا يكرام الدل كحل بانا ذا ما هم يدقوا كيفيو وهم يدانو فرنين أنو كتو سينو قلها شعبك أو قلها شعبك إنه قدام بيد عاوية دولة دسيان يجي اللفتو ذا أنو له حسابنا. مركان هذا نقدوم بيه حقيقة ذا إن ليش شيءه وامد مهمه وكثرتا شروع الوحي بهال كانوا فردنا. وحلاك وقت الوقت هذا ما ذي قفك الأولين. أي قدر ماذا؟ ماذا؟ ما يبقى قوة نسكت ديني هيا دواء سيوة توحي ها أبقى كالولي كون دقيقان لي
أجنتها هذه لقى بحه أنا جالس بقول جوجين يا قفقاس حقيقة أجنتها لأن هاي سدها قطبا نوفرن سدها لاسا لقى حد يا مانت قفقي كلا وح قبوا ما لنت هذا سو جدينا يا تاسوا شرعي قفنا لقمه يبيسنا يا هذا تماسن تاع هذا أجنتها كبحه ولا لو بانك جوجين يا ميرها